madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho iyadoona munaasabadii soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray. Madaxweynaha Eritrea ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii dhigiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Soomaaliya uu ka helay warqad casuumaad ah oo uu booqasho rasmi ah uga iman karo dalka Soomaaliya. Siyaasa fawarkii madaxweynaha dalka Eritrea ayaana si diiran loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Muqdisho iyadoona dadka reer Muqdisho maanta ay isugu soo baxeen soo dhaweynta siyaasa fawarkii. Booqashada rasmiga ah ee siyaasa afawarkii ayaana daba socota kadib markii dhawaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sidoo kale booqasho ugu tagay dalka Eritrea. Siyaasa afawarkii ayaa markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde International Airport ayaa waxa si diiran u soo dhaweeyay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo masuuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u horboday ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule Qadar iyo xubnaha kale ee wasaaradaha madaxda ka ah. Soo dhaweynta siyaasa fawarkii ayaa guud ahaanba laga dheehanayay sida shacabka Soomaaliyeed waqtigan ay uga bisil yihiin Soomaaliya oo mar kale dib ula tacaamusha wadamada gobolka. Booqashada rasmiga ah ee madaxweyne Afweki ayaa la sheegay in muddo 2 cisho uu ku joogi doono magaalada Muqdisho isagoo oona dhinacyo far badan kala hadli doono madaxda qaranka. Wasiirka dawladda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Qeyre ayaana faahfaahinaya ujeedka safarka Afweki uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo inta cisho uu joogi doono. Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha dawladda walaalnahay Eritrea mudane Isaay Safawarqi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ay ka mid yihiin wasiirro iyo la taliyaal. Booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo magaalada Asmara, oo kadibna uu u gudbiyey in martiqaad rasmi ah in madaxweyne Afawarqi uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Booqashadaasna waxay qaadanaysaa muddo 2 maalmood. Soo dhaweyn aad u heer sareysa ayaa loo fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Markaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey Villa Soomaaliya oo ku wada galeen wada hadal labada wafdi iyo labada madaxweynaba. Haddana marti soorka kadib haduu ila yiraahdo waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada waddan ee hadda la aasaasay, sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi Eritrea iyo Soomaaliya oo taariikhiga ah, sidii Soomaaliya ay ugu soo dhaweetay Eritrea markii ay gobonimadoonka ahayd ee sida uga kaalmaysayba. Marka iyo hadda furfurnaanta cusub oo ku timid gobolka Geeska Afrika, marka madaxweynaha siyaasa Afawarqi ayaana ku soo aadaya iyadoo xaalad siyaasadeed ay ka taagan tahay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho kadib markii dhawaan mooshiin xilka qaalis ah xildhibaanada qaar ay ka gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.